inay la mid tahay haddii adduunyada aad danka leedihiin inaad noolaatiin oo nabad ku noolaatiin aakhira inaad janno gashiin haddii aad rabtiin ilaahay u tooba keena annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa wax la idin haysto oo naftiinna iyo nacfigiinna wax aan ka rabno iyo wax la idin haysta ma jiraan xataa qoryaha aad haysatiin xoolihiinay ka mid yihiin cid idinka rabta lama arko sidaasna waa rag badanana la soo xiriiray oo noo yimiday ragna waa xiriirnay weli isuma annaan imaano waqtigu waa bilow waxaa ka mid a raggana la soo xiriiray nin la yidhaahdo cabdiwabiir kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa uu jeedshay isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqda walaaltinimadeen ninkaas habeenkiiba markuu gurigiisa tegey waxaa loo dhigay haddii alla idmaayo waa la shirqoolay ciidanka riddada ayaa shirqoolay kadibna waa la xiray sida aan maqalnay marka waxaa la yaab leh dadka la yidhaahdo macaawisleyda ninku sideedaba hadduu ikhtiyaarkiisa ku dagaalamayey cabdiwabiir muxuu u eeday dagaalkan ka baxay shalay ninkan la diriraya waa hadduu cafiyey oo uu cafis ka helay inuu xoolihiisa dhaqdo ou reerkiisa dhaqdo ou nabad noqdo hadduu ummaddii ou la dirirayo dulmaaya ka helo ouna qirtay sida kilibkiisa ka muuqata inuu isagu dulmiga lahay ilaahayna uga tooba keena annaguna dee ilaahayo wax ka heleeya annaga waxba nagama biina aan iska dhaafnay waxa keenaya marka in la xiro ma addoona ma asagaan lahayn xorriyad lahayn waxay ku tusaysaa xataa ilmaha meesha joogo qabiilada ka baxsaday inaysan dad xor ahayn oo hadda khayaar ay qaadan karaan aysan jirin marka waxaa fiican dadka macawsliyada lagu sheegaa bal horta naftooda inay xor tahay in kale inay bal horta isku fiiriyaan oo ayagu ismiisaamaan oo ninkaas masiibada ku qabsatay oo ah anigu dantaydaan aqaana gurigaygan dhaqaa reerkayga ayuu yidhi walaayadina nabaduu ka helay oo dulminayay nabaddarrada uga timid shalay kuwa u diriraya marka oo shalay uu garabka u ahay maxay tahay marka muxuu ka haleeyey muxuu ka biyey muxuu ka qaatay maxay ku leeyihiin naftiisa idan xor maahaydin waa inaad dib u fikirtiin dad la ilaashanaayo oo been loo sheegaayo qabiilaad ka socotiin laleeyahay qabiil kama socdaan ciise rati qabiil dad ka mas-uula oo dagaalka ku jira ma jiraan bataatan odayaashoodina waa isragnay akhyaartoodina annagay nala joogtaa sheekha cali biyow gaafow mujaahidiintuu ka mid yahay cabdiwabiir waa hogaamiyey macawsliyada waa yimiday waa bayaankaas jeedshay idan cid ka mas-uula ciise ma jirta ciisena kulligiis diinta ilaahayow rabaa diinta ilaahayow ku dhaqmaa waana kuwa hadda ceelashoodii shubanaya oo dhulkii jooga afraad yaryar oo 20 iyo 10 iyo 30 iyo ah oo aan badnayn ayaa qabaa'ilada ka dhex baxaysa waxayna qaadanayaan oo gaaladu ugu yeeraysaa magaca macawsliyada reer hebel macawsliyada reer hebel marka ma jirto waxaa jira mooryaan cabtooy ah oo cidda ka dhex baxay oon cid uu mas-uul ka yahay aan aysan jirin oo dagaaladaas food ka raadsaday markii walaayadu meesha ka baxday oo wax cilaaya la waayey odayaashana ka farabaxsaday ayaa jira magaca ayuu qaataa marka reerkuna shaqo kuma laha qabiil hadda 20 nin 30 nin ka duushana ma jiraan oo qabiiladu hadday dagaalamayaan kumanaan ciidanaha ka duusha sida la ogyahay marka ma jirto qabiil hubaysan ee walaayada ka soo horjeeda haddii laga sooco qolo yar oo cabsadad yar oo cabsanayo oo isla weli ama wax la idin haystaa ayagana maantaan rabaa inaan fariin u jeediso insha allah fariinta aan u jeedinayo waxa weeye kow awalan qabaa'ilka degan gobolka shabeellada dhexe waxaan leeyahay walaayada islaamku uma haysato qabiilka wixii ay sameeyeen afraad ridowday oo diinta ilaahay la dagaalay ayagay u gaar tahay ilaahayna wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa dembi dad leeyahay dad kale looma qabanaayo sideedaba gaal calaamadda lagu yaqaano waxaa waaye ilaahay iyo cadowgiisu markay isqabtaan safka ilaahay kasoo horjeedow galaa wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiraa horta qabaa'ilka waxaan leeyahay annagu qabiil ma nihin dad mabaadi ku dirirayaan nahay waxaad barateen adinku hal nimo ina ka mid aho hadduu qabiil dilo in inta kale u dakaraysan tahay oo meesho lagu arko ay qabiilkaasu ku dilayaan war annagu saas ma nihin annagu mabaadi aan ku diriraynaa ilaahay kitaabkiisaan wadnaa qofka kitaabkaas ilaahay ka hortimaada eedaa murtad ah kan la dhashay iyo kan dhalay iyo naagtiisa ilmihiisana looma haysto marka dadka waxaan u sheegayaa in aan wax laga haysto qabiil la haysto oo reer hebelaa annaga nugu cadowa la leeyahay inaysan jirin haddii ay taas gartaan dadka waxaan leeyahay kuwa qoryaha qaatay oo ilaahay cadowgiisa ka mid noqday waxaan idin leeyahay ilaahay u tooba keena haddaad ilaahay u tooba keentiin
رسولك صلى الله عليه وسلم وحول ليه من تاب من الذنب كمن لا ذنب له قفك ذنب قلاء كدا وين قال نما نكي قلاء كتوبة كان أسقون ذنب قلنا لمتى حديد أدمير آدن كليدهن إن النولاتين ونبتكون نولاتين آخرة إن الجنة قشين هدي أدربتين إلهي أتوبة كان أنه نوحين كبلن قاضينا وحلا إيدين هايستو أو نفتين إيا نعفقين وحل أن كربنا إيا الوحلا إيدين هايستو مجران حتى قريها آدهي 60 حوريهن كميدهن عدد كربت لما أركو سيداسنا واسدا أن دكولة أغني قبائلكي ماشا الدقناء وأن سوي آدن كولا صور أغني وأن علي أحمد دادك جو كولا أغني وأن هدي أردك اللي هي آل سليمان عرونا أن كولا أغني وأنك شالك فلنتا كجري عيشو دي جوغين وحين بلن قادين قريهود وني قريهود ويالان مردمنا إسلامك إسكو تاقين أنه نساسا كأقبلنا مركا waxaad ku dayatiin waxa kamida waracmadoobe milishiyad ku jooga konton kan gacantay taageen ilaahay u tooba keeneen maanta qof haysata lama arko marka sideedaba qorshahaas waa qorshaha guud ee wilaayadu waxaan idin sheegayaa marka dagaalkaanu ogaadan dagaalkiina ma ah dagaalkan wuxuu u dhaxeeyaa muslim iyo gaalo wuxuu u dhaxeeyaa gaal daran wata oo Amerikaan iyo Yahuud iyo Kristaan gaalo ayuu u dhaxeeyaa iyo dad muslimiin oo Soomaali ah oo dulkooda lagu dilaayo oo dulkooda la rabo in laga qabsado dagaalkiina ma ah adinka sideedaba waxa weeye gaal iyo muslimaad diriraaye halka aad isugu xilhaysiin oo inaad tihiin aad aaminsan tihiin la jira dad gaal inaad gaalatiin haddaad aaminsan tihiin gaalada la jira in aad aaminsan tihiin muslimiin haddaad aaminsan tihiin gaal wax kuuma gelin diinta islaamkaad ku dhalatay bartaayad ogaa muslim waaye ka noqo oo dadkaaga la jir oo diinta u dagaalan oo dalkaaga u difaac haddaadan yeeli karina ha lagaa nabad galo gurigaaga joog dadka fariinta aan u diraayo dadkana waa taas wow haddaad doonaysa inaad ogaatid dhaqanka soomaalida su'aalahan weydiinaysa qof kasta oo Soomaaliya ama wadaad ha ahaada ama suuqa ha ku jiro ama munaafiq ha ahaado ama qabiilaystaado haddaa ku tiraa weligaa been ma sheegta mayuu ku leeyahay weligaa xaasid ma noqota mayuu ku leeyahay gaalada ma nacabta waa nacabeega ku leeyahay haddana Yurub iyo Mareykan waxaa lagu xantaa gaalada la saaxiibinina gaalada ha dhexgelinina marka waxaan kala garan waayay diinta islaamku ma uga shaagi qofka Soomaaliga inuu gaalka xanto haddana carruurtiisa iyo dumarkiisana ku aamino wadankiisana ka togsado qofkii isaga masaariifay inuu guriga Ilaahay ku xanto diinta islaamku ma uga shaagi midda labaad Soomaalidu waxay ku leeyihiin qabiilaysta maahay waa been waa munaafiqiin qof kasta oo Soomaaliya adduunka jooga waxaa la baraa Qur'aan iyo janno iyo cadaab bas 9 sano hadduu jiro qabyaaladu waa yaqaan 2 sano hadduu jiro qabyaaladu waa yaqaan waa been ka baqabiil hadduu ku yiraahdo qabyaalad baa qaan ka war waa baa caanaba loogu shubay Soomaa